sida runtiya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta soo gaaray safar shaqo gobolka Saaxiib. Waxa shacabweynaha reer Soomaaliland aan uga mahadnaqaynaa soo dhaweyntii qiimaha lahayd ee ay is-abaabuleen iskoodi soo abaabuleen meel laga mara laga waayay. Waxay maanta taasi tusaysaa inay diyaar u yihiin mar labaad inay doortaan madaxweynahooda. Aad iyo aad baa sida aw isugu soo baxdeen ayuu madaxweynuhuna dareenkiisu yahay iyo shucuurkiisu inuu idin ku shaqeeyo oo wax idinku qabto siduu idinku qabtay tii horeba. Markaase runtiya waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa shacabweynaha gobolka Saaxiib. Waxaan leenahay gobollada kale laftooda waa tartan iyo la is-eegid la isku eegayo gobol waliba soo dhaweyntiisu say noqoto. Markaase runtiya haddaanay mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye waxaan ka mahadnaqaynaa soo dhaweynta qiimaha iyo qaayaha lahay ee xisbiyeysnayd ee gobolka Saaxiib. Markii horena waa gobolladii ugu codka badnaa ee siiyey madaxweynaha codka inay maantana mar labaad kusoo dhaweeyeen. Shucuurka madaxweynaha annagoo idinku bashaaraynayna wuxuu yahay madaxweynuhuna inuu idinkana diyaar aduunyahay inuu idin shaqeeyo shaqadii uu idin qabtay mid ka waafisanna idin qabto. Aad iyo aad iyo aad baan idin mahadsantihiin.